السلام عليكم كسر دواده تاريخ سيد محمد عبد الله حسن سيد محمد عبد الله حسن الله ونحرسته wuxuu ku dhashay degmada Buuxoodle ee gobolka Togdheer ee wadanka Soomaaliya sanadka markuu ahaa 1856 sayidka qaybta hore ee noloshiisa carruurnimo waxa uu geliyay barashada Quraanka iyo sunnada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee kadib sanado badan oo uu geliyay barashada Quraanka iyo diinta qaybaheeda kala duwan sayidka waxa uu go'aansaday inuu u kactimo dibadda si uu soo korarsado cilmiga diinta sanadka markuu ahaa 1852 ayuu sayidka u kacay dhanka iyo wadanka Sacuudiga gaar ahaan magaalooyinka barakeysan ee Makka iyo Madiina kadib dhowr sano oo wuxuu ku baranayay wadanka Sacuudiga wuxuu go'aansaday inuu dib ugu soo laabto dalkeena Soomaaliya oo xilliga ku jiray gacanta gumeystayaashii reer Yurub gaar ahaan Ingiriiska oo haystay gobolada waqooyi Talyaaniga oo haystay gobolada Koonfureed iyo Faransiiska oo haystay qaybta Djibouti سيد محمد عبد الله حسن وحو دلك دب وصل لابتay sanadka markuu ahaa 1855 asigoo ka soo degtay dekada magaalada Berbera kadib soo noqoshadiisa wuxuu bilaabay la dagaalanka gumeystihii reer Yurub iyo Xabashada isla markaasna wuxuu aasaasay ciidankii Daraawiishta duulaankiisii koowaad iyo midkii labaad ee dhaxmara Daraawiishta iyo ciidamada gumeystihii Ingiriiska waxay dhaceen sanadkii 1899 waxayna socdeen weerarada ilaa 1902 goobihii iskaga hor yimaadeen sayidka iyo hogaaminaya Daraawiishta iyo gumeystihii Ingiriiska labada duulaan waxa ugu waaweynaa duulaankii Afbakayle iyo kii Faradhedan gumeystihii Ingiriiska ayaa isku dayay inuu sayidka miiska wada hadalka la fariisto ha yeeshee mar waliba waxa lagu heshiiyo waxa uu ku soo idlaanayay guuldarro maadaama Ingiriisku aanan ka soo bixinin ballamaha la wada galo sayidka horkacaya ciidankiisa Daraawiishta ayaa sii waday halgankii xiriid u dirirka laga soo bilaabo 1899 ilaa 1920 waxa Daraawiishta iyo gumeystihii Ingiriiska iskaga hor yimaadeen 41 goobood dagaalada waxa ugu waaweynaa dagaalkii Afbakayle Faradhedan Cagaarweyne Daratoole Jidaale iyo Dulmidoobe dagaalka Dulmidoobe ama ay Soomaalidu u taqaan Koofil waxa uu dhacay 13 Agoosto 1913 waxaana lagu dilay korneelkii Ingiriiska ahaa ee Richard Koofil dilkiisa kadib sayidka waxa uu tiriyay gabaygii ahaa adaa Koofil oo jiitay dagaalka kadib Ingiriiska ayaa weerar dhanka cirka ah oo loo isticmaalayo diyaaradaha dagaalka ku soo qaaday xaruntii Daraawiishta ee magaalada Taleex iyo goobo kale oo u dhawaa oo ay ku sugnaayeen dad rayid ah weerarka waxa ku dhintay dad aad u tiro badan oo rayid ah sayidka ma ahayn kaliya haliyay xiriid u dirir ah laakiin sidoo kale waxa uu ahaa gabya wadaadiimeed iyo ugaas ama hogaamiye sayidka waxa uu tiriyay gabyo fara badan oo uu ku cabirayay mar waliba xaaladda uu ku sugan yahay iyo waxa la soo dirsa gabyadiisa waxa ugu caansanaa 9 nin oo walaalo ah Koofil Xuseen oo caqliga kaama baxo iyo kuwo kale oo fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin waxa xusid mudan in Ingiriiska iyo Xabashadu ay isku kaashadeen la dagaalanka sayidka ha yeeshee ma aysan ka guul gaarin isku dayoodii gumeystihii Ingiriiska ayaa sayidka ku neenaysa jiray Madmullah oo ay ula jeedaan wadaadkii waalna ugu dambeyn Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku dhintay degmada Imey ee ku taala dhulka Soomaalida iminka ay xukunto Itoobiya sanadka markuu ahaa 21 December 1920 Somali baan ahay diridhaba ana lehe Garissa ana lehe maylaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay Somali baan ahay diridhaba ana lehe Garissa ana lehe maylaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay Soomaaliyo idil waxumaana uma qabo aanahay walaalnimo afku hadal islaam iyo isir baan wadaagnaa Soomaaliyo idil
Somaliyo edel وحومانا وما قابو أنا هي ولا النيمو أفكو هذا الإسلام إيو إسر بان وداقنا إسي سامحان إري إسي سامحان إري متيران دويادان دول انتا كواذا ميذا دولكيننا إلى شادا إسكتيرا عداوها إسي سامحان إري إسي سامحان إري متيرانا دويادا دول انتا كواذا ميذا دولكيننا إلى شادا إسكتيرا عداوها Somali ban ahay Somali ban ahay diridaba ana lehe garisa ana lehe mayilla wininay tahay dhaxalki awowahay dhaxalki awowahay dhaxalki awowahay